dadka masuulka ay suldaanka u aha way caliyare wixii dhib uu geystay oo afa dhib kale maba geysa kare raali halagaad anaa ka raali gelinaya suldaanka marat idika raaligelinayawaxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo shirkayga jaraa'id uu daaran yahay arrimaha maanta kusoo cusboonaaday baraha bulshada oo ah shirkadaha soomaaliyeed in dad shakhsiyaada ay taargidgareeyaan ama waxaysan ahayn ku sheegaan arrintaasan rabaa inaan uga hadlo oon ku bambayaaniyo shirkayga jaraid taas buu daaran yahay soomaaliya markii dowladdii ay dhexe burburtay waxaa u istaagay dad shakhsiyaada oo soomaaliyeed oo kuwo xawiraad furay kuwo bangiyo furay kuwo isgaarsiin furay kuwo ajansi noqday oo dibadaha wax ka soo waarida diyaaradaha idaacado iyo tviyo gaar waxaasoo dhan gaar loo leeyahay runtii muddan kusoo caanamaalnay hogaamiye kooxoydkii ilaa <laughs> xeliyadii iqabaailada laisku dagaalameyamay dadkaasi waxay ahaayeen birmageydu hadday yihiin ganacsatada soomaaliyeed ama ha yaraado ama ha weynaado soomaalidu aad bay u ixtiraami jirtay halka keliya oo soomaaliya ay ka nooshaan waa ganacsiga soomaaliyeed oo ka jaan qaadaya min raas caser raaskambooni runtii waxaa dhacday in maaragtay dowlada soomaaliyeed a la dhiso dowladahaasi waa ay ku dhex shaqaynayeen canshuurtoodaay bixinayeen shaqadooday wateen siyaasaddoodana waxawaaye isgaarsiinta bangiyada beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysatada intaas ayay maaragtay maalgelin siiyaan ayagoo shuruudo u maraya bangiyadu way fara badan yihiin oo soomaaliya hadda ilaa dhoor iyo labaatan bangiya ka furan shuruudihii bangiga buuxiyey shacabkii soomaaliyeedna la shaqaynaya kuwa ariga xoole ay ka shaqeeyaan kuwo kalluumeysiga kuwa beeraha kuwa dhismaha kuwo warshadaha yaryar oo gaarka loo leeyahay marka horumarkaas aan hiigsaneyn waa aragteen maanta talefonada caalamka dowladaha caalamka safka hore aan uga jirnaa africa waa dhaafnay waxaas waxaa jaangoynay waxaweye shirkadaha soomaaliyeed sida aan ognahay waxaa ka shaqeeya soddon iyo lix kun oo qofood oo soomaali ah marka marasesambon marka waxaa dhacday shirkadda hormuud oo kamid ah shirkadaha soomaaliyeed ee lamber wan ka ah hooyadii iyo aabihii soomaaliya isku ah efoundationka soomaaliya ee hormudka ah ayaa waxaa beri hore xoogaa yaro duray nin layihaahdo caliyare caliyare wuxuu ahaa madaxa amniga magaalada muqdisho muqdisho ninkii laayacayuu ahaa waa dadka la rabo in maxkamad lasoo istaajiyo smali haddii sharci jiro waa in lasoo istaajiyaa xilligii uu ahaa magaalada muqdisho tacadiyadii dhacay iyo dadki sida gaarka loo laayey o aada iyo aada uga warqabo in lagu soo taagay ahayd dhibaatada jirta marka waxa weye qof walba dembi buu galayaa dowladdii hadduu dhacdo dowladdii kalu rabaa inuu la sii shaqeeyo taasna sax maha dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka tacadiyada horey u galay iyo kuwa hadda galay oo wax u fududaynaya ee saraakiisha ama madaxyada amniga ah in sharci lasoo istaajiyo maadaama dowladdii ayada laftigeeda ay dhibaatooyin abaaro iyo colaado iyo maaragtay siyaasaddii dowladdii ka horreysay ay qaribtay ay ku saxmayso ay ku jirto waxaan leenaha marka dadka noocaasoo kaleeta waa in laga feejignaada caliyare waa dadka aan suldaanka u ahay waaye caliyare waxa uu yahay waa la yaqaanaa hadduu fiican ya hadduu xun yahay waa la yaqaanaa nin maanta maaragtay arrintiisa aan maarata hoos usii gelaya ma ahan dadka aniga aan suldaanka u aana waay marka shirkadaas hormuud iyo shirkadaha kale soomaaliyeed anaa raalligelin ka bixinaya wararka uu yiri hadde dadka soomaaliyeedna hormuud bulshaday u timid bulshaday ka timid hormuud adaa iskale waxawaaye shaksi male nin male qabiil male soomaaliya iskale qabiil walbo soomaaliya ushaqeeya cid walbaa daneeda ka alagta ninka ugu liita lambarkeedana wuu isticmaala evcgee waa isticmaala internetkee waa isticmaala marka baahidiisa gaarka ayay u daday waa aragteen shirkadda maaragtay isgaarsiinta hormuud soomaaliya oo dhan waxay ka shaqeysaa puntland somaliland iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqadaas ay qabanayso haddana dadkiibay dib wax ugu soo celiso hadday abaaro dhacaan haddii fataxaad haddii emergency wax dhacaan mar walba waxay la taagan tahay inay lacag bixiyaan oo hantidooda ay dib ugu soo celiyeen dadkii soomaaliyeed waad aragteen haddii dab maanta suuq uu qabsado awoodda u horeysa deminaysa ama shaqaaliea hataa qaar ku dhinteen way la taagan yihiin haddana dhaqaalay kusii bixinayan waayo ummaddii ayay ka yimaadeen ummaddii ay kamid yihiin marka dadkii soomaaliyeeda iskale waad aragteen abaar hadday dhacdo haddii maaragtay masiibo kala dhacdo ilaahia naga haye mar walba way u taagayiin ayada shirkadda maaragtay dahabshiil amal banki brimil banki may banki i b s som banki dadkaasoo dhan kulli a tawakal banki waa ganacsato soomaaliyeed oo u taaga wadanka horumarintiisa caalamka waxyaalaha u ku hormaray waxaa ka mid ah ganacsatadooda ayay ixtiraameen ayagoo isdagaalaya siyaasaddoodana way ka madax bana banneeyeen canshuurtai unbay ka qaadanaya marka shirkadihii saasa u baxeen ay ku najaxeen hadday shirkaduhu najaxaan oo nabadgelyo helaan dadka baahidooda yaraanaya waayo waddooyinkaay dhisayaan waxay samaynayaan maaragtay beerihii dadku beerahay tabcanayaan kuwo waa ka ganacsanayaan kuwo dibadday geenayaan kuwo maaratay cambania agencia ka dhex abuurmaya dowladdii canshuur badane ka heleysa maamul goboleedkii ayaa ka helaya marka shirkadihii noocaas ahaa in la siyaasadeeyo sax maahan waxaana <mí> uga degayaa maanta wixii dhacay way dhaceen anaa ka raaligelinaya ninkaasna wa wixii ku kalifa koley garan mayno laakiin waa kolley wax unbaa ku kalifay ama garashadiisa ha gaari weyso ama maaragtay wax asaga y shirkadu bajed aysan uhayn oo loo diiday ha ku kallifaan ama cid kaleba hasoo adeegsay saddexdaas unbay mid tahay laakiin waxaan ka raacayna xeedaamka guud oo ku jiro ayaan maaratay aniga dadka masuulka u ahy suldaanka u ahay way caliyare

ama ha noqdaan isgaarsiin ama ha noqdaan mara warbaahin ama am ha noqdaan ma diyaarado mid hadii laqabto kuwo kal loo somarka taas ma dhaceyso ceelku mark rigubiyaha qoda meelaha dhanaan waalaa macaankaslotago marka taas anaa xiay wamardabloo noqnkaasnoqo maayo cid danba unoqon cid dambe waaasalatimaa shirkana sharciyalala hor istaagaya waana wax waajibo mar umada u banaan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya dowlada federaalk soomaaliya gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha mudane axmed fiqi sida sharafta laheed uga jawaabay iyo hormuud wanaaga ay ummada u hayso ku ammaanay ama ku sheegay oo waxay xaq u leed tahay hae shirkaduna waxaaa dawladay ku hoos nooshahay dowladdaa mas-uulkaa hadday dambigasana had dambigeedana wasaaraddii iyo maarata io qeybihii amniga ku shaqadala unbaa qabanaya marka hay-adihii amnigana had wanaagii iyo horumarkii ay samaysay soddonkii sanay ka sheekeeyeen iyo waxqabadkooda ilaa haddana ay maaragtay ay garab taagayee wasiirku waa mahadsan yahay waana dadku wasiirka u yahay shirkadu ka mid taha shirkadaha soomaaliyeed anigu hadda shirkad gooniya u hadli maayo waxaan rabaa shirkadaha soomaaliyeed in aan la siyaasadayn soomaali shirkaddu wax aysan bajo canshuurta way dhiibtaa waxyaalo kaloo xalaa jira xataa wax iskaga xaliso laakiin wax handadaada ama caga juglayna wax kuma dhiibto wax la og yahay waa hadday ku dhiibto hadda wadda halaq marainay noqonaysaa waxaasna ma yeelayaan hadday yeelayaana maba soo intan iyo horumarkan maysan gaari lahin waxay leedahay sistem iyo nidaam ay ku shaqeeyaan oo dowlad ama wixii maamula way iska bixiyaan canshuurtooda wixii adeega fasaxay uga qaataa wixii handadaana maba yeelaanba waayo hanti haystaan hantidaas ee hayaan ammaano soomaaliyeed waa caliyarahaas hadda iswaalaya arimaha sheegaya e v cgiisakoonkiisa lacagta hormd ugu jirta ama dahabshil g jir ama mybankgujirta marka waa nin asaga rubada isgoonay maadalinyarnimo iywaugeynaa sagoo wadanka maa marxaladaha dhibka lasoo marausan ogeyn waxaan igu sawir iga sheeka waadhamaa hrmud maanta waa lamia qofka baniaada wadnhiqo wanlaga siib imaarmd sadaasia saas kal amal bank saasib s saasw marka dadka noocaasa bermageyda waay warbaahintaa kamid a warbaahinta caalamkii o dhan nogeysiina maanta dhibka jira soomaaliya baahidiisa gaadsiinaysa in wariyihii la ixtiraama la rabaa gabadha wariyaha in la xtirama laraba kameramaanka in la extiraama la raba marka annagu waxaa rabnaa siyaasada had siyaasada waa stootoosin waa cunug yar oo afar jir oo dhacdhacay iyadaba afar sana a dhacdhacaas in wax lagu toosiya larabaa oo madaxweynii yimaadaba uu hore ugasii ambaqaado ma ahan madaxweynihi yimaadaba hadaan logahaqabsano sax maaha waa wax meeshana dhigay marka ummada soomaaliya meel walba joogto waxaan idin leeyahay ha laga shaqeeya danta guud soomaalinimada islaamnimada diinta dalka hala dhisto nin waliba waxa aqoon u leeyahay oo ilaahay baray ha la yimaado nin salaadaa u fudud salaadda waa inu badiya nin markii wax la bixinaayo geesiy wabixiyaa nin balaaq u leya markii u hadlaa dadko dhan maaragtay leeg iyo sheer iyo waxaas howshaas ay gaaraan oo sadaqada bixiyaan nin waa geesio waxaas meel mariyaa nin waa madaxdii maamulki madaxweynhi wasiir war nin walbo waxa adiga a taqaa nabadgelyada ugu shaqeey umadda uga shaqeey wanaagga fiiri ilaahay uga baq maanta anaga soomaaliyaa nahay dadkii waa kaarna dadkii waa kaarna runta ninka ragga runta waa ka naxisaa masadisho haddaan nahay soomaali maanta halka meeloon ka noolnahay ewaxaweeye ganacsatadaas in la nabadgeliya midkai gabadha caanaha gadanaysa iyo midda cajiinka gadanays iyo midda looska wareejinaysa iyo midka dharka wareejina iyo midka ugu sarreeya inaan ilaashano waa anaga iskale somaali fahme canshuurta uu ku shaqeynaya caliyara lacagta baabuurka sia lagu shooba dadkaasaa laga qaada dhowrtaana kaa badiya haddaa doori weysana sharcigaa ku qabanaya ilaahay sharcigiisaa kuqabanaya midka dowladdaa ku qabanaya marka dadkaasyaan lagu xadgudbin ilaahayna wuxuu yihi inta aammusan lagaa raacin kaar ma dhaafto shirkadu wey aamusayin kama jawaaban waxyaalaha noocaas anaga waaa gu kalifaya hadd dhaqankii baanaha dowladdiina mas-uul baan ka nahay ganacsatadii mas-uulanka naha aqoonyahankii mas-uulan ka nahay haddaana dadka u hadlin hadda doorkeinaaan gabayna marka waxaa la rabaa ilaahay halaga boqo wanaaga ha la aado dowlad walboo jirtana ha lala shaqeeyo nin walboo wanaagaagay sharaftaada bannaanka keen caliyarow waxaad biisay waxay kaaga bixi karaan haddee inaad maanta wanaag la timaado oo shirkadihii la shaqeyso oo dadkii garab siiso oo gobolkan banaadir intaa iska dayso aad hore u sii socoto oo maaratay dowladdii maarata ka qalqaalsato dowladduna hade muxaafid iyo mucaaradba xaq bay kuleeyihin marka dadka xaqa kulahaa tahay shirkadaha dadka ganacsatadaa ku soo noqonin adoo xilhayaybaay kula shaqeynayeen oo dhibkuhaye adoo xilhaynadee ba waxba matiid adi laftigaad mugsantahay xilkaagi dad baa haya mas-uuliyaddaadii dad baa haya digdigtii shalay way dhammaatay niyow dadkaagi dhinac ka raa dadkaaga la sinaaw taasna waa mid ummada soomaliya ay ku wada socoto nin walba dadkiisaasu dhexdo ga jiraa hormuudna wax aad ka qaadi karta ma jirto ilaahay baa abuurtay shirkada dahabshil waxba kama qaadi karto ha uu hanjabin amal banki ha uu hanjabin waan ku ognahay shirkado badan ayaad xoogaa gacno gacnaysay waxaa sax maahan shirkadahana waxaan leyah ninkaas wixii ka dhacay waa nin odaya waa nin dad qabiil fiican ka dhashay waa nin soomaaliya waa dadkan suldaanka oo ahay hala afiy halaska cafiyo or adigana dadka cafis ka dalbo ilaahay dartiisa dak uu shaqeey saqasshaqaysa cidku dhehaysa male dowladaada dhexbood hadhexbood cidkule male laakiin dad ha dulmini dulmi kii hore ha ahaado kii aan royal balanza kaaga fiirsanaya bisha soon kaas ha kaa ahaado kaas cafis xataa shir intaa dhigat war halle cafi dheh haddaad dihinba aaba laska kaa cafinaaba waayo cidaa wau dhinta male hadda wiii ka dambeyni shalay iyo maanta maantaakira u dhowa dadkaadulminilaa ulmi ma ogola addoommadiisana in la dulmiya ma ogolo warkeyga intaasaa kusoo gabagabaynayaa wixii aan ku gafana hadde nafiye shaeddaan baale ilaahay baan inuu iga cafiyey ka dalbanayaa wixii wanaagana ilaahay baa ma haddaiska leh wa bilahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu